كل أنت وناك سن داود يال كنصر ودا برامش كا وركي يقدم بي سوماليا قط بضع مانت برامش كا قصة قاعدة دونانا وحكم دا ما ده حدا قصة رئيس دولة الفدرال سوماليا أو ورك صار تيجي ريد يكون تمد مدحويني هراء سوماليا علي مهدي يجود أس قرن قصة ما يمد أو كل واقير رئيس الوزراء حكومة دلك عدبه وحن دين سو بين دونا ورك الدوان أو قصة بح يعذرك أو جير علي مهدي يا تاريخنا للاتكيسي أو كوبن golaha ammaanka ee qaramada midoobey oo mar kale kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda soomaaliya xilli aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashada dalka waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo culus oo uu danjira jemesswon u gudbiyey golaha ammaanka wararkeena kalena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee shirka lagu wado inuu ka furmo muqdisho iyo madaxda maamulada qaar oo weli ka maqan caasimadda miyuu dib udhac kale wajahayaa shirkan oo dhowr jeer oo horey baaqday xogo dhammaystiran iyo wakhtiga rasmiga ah ee uu shirkan furmayo ayaan idin haynaa axmed madoobe iyo saciidani oo qorsho cusub la damacsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo qodobo ka duwan kuwii hore oo ay madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland la tegi doonaan shirka doorashooyinka iyo xildhibaankii labaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo saacado gudahood geeriyooday qodobbadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka inshaa allah waana subax khamiis ah koobiyo tobanka bisha saddexaad ee maarso sannadka baabarnaamijkan wararka soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara oo aad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaanee fadlan nala faafiya wararka oo gaarhsiiyey saaxiibbadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna waxaynu ka hormaraynaa daawadayaal ee madaxda ugu sareysa ee dowlada federaalk ee soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid allah unaxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi madaxweyneha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxauu ka hadlay geerida ku timid alla unaxariistay madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed waxauuna ugu horreyn tacsi u diray qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku allaunaxariista madaxweyne cali mahdi ayaa xalaytu waxuu ku geeriyooday magaalada nairobi ee dalka kenya allaha u naxariisto madaxweyne cali mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka waxaan ku xasuusanaynaa siday uga go-nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqdo ku bixiyey ayuu yidhi madaxweynaha ummadda soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha ayaa sheegay in muddo saddex cisho ah hoos loo dhigayo calanka jamhuuriyadda si loo muujiyo murugada geeridan ku timid madaxweynihii hore ee dalka sidoo kale madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in aas qaran oo mug weyn loo sameeyo marxuum cali mahdi oo ku geeriyooday dalkaasi kenya dhinaca kale ra-iisul wasara xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa qoyska ehelada asxaabta iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid allaha unaxariistay madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed oo xalaytu geeriyooday waxaan geerida madaxweynihii hore ee soomaaliya la wadaagayaa ee qoyskii uu ka baxay asxaabtii iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha ayaa alle uga baryey inuu jannadiisa fardowsa ka waraabiyo ehelkiisa iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeedna uu samar iyo iimaan markaasi ka siiyo raiisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya ayaa magacaabay guddiga aaska qaran ee madaxweyne cali mahdi kaas oo guddoomiyo looga dhigay wasiirka amniga soomaaliya xasan xundube jimcaale waxayna kalyihiin xubnaha guddigaas xasan xundube jimcaale oo markaasi noqonaya gudoomiyaha guddigan cismaan abuukar dubbe oo gudoomiye ku-xigeena xubnaha kale waxaa ka mida cumar maxamuud maxamed cumar filish oo xubina jenaraal mukhtaar xuseen afrax oo xubin ka noqonaya guddigan xasan xuseen xaaji oo xubina injineer cabdulaahi abuukar xaaji carab oo xubin ka noqonaya duraan axmed faarax oo xubina cumar cali roble oo xubina xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur oo xubina xildhibaan maxamed axmed aftidoon oo xubina iyo cabdulqaadir xaaji xasan gurey oo xubina haddaba haddii aynu si kooban markaas u egno taarikh nololeedkiisii allah unaxariistay madaxweynihii afraad ee dalka cali mahdi maxamed cali mahdi allah u naxariistay waxa uu ku dhashay tuulada cadawuul oo ka tirsan shabeelaha dhexe sanadku markuu ahaa uaa qosieed iyo sodonkii cali mahdi waxa uu ku bartay iskuulladii xamar ka jiray waxa uuna a o ee aaakontonkii kaahiro waaday waxbarasho madaxweyne cali mahdi waxa uu fursad u helay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka soomaaliya sanadkii unsaaa boqosagaa iyo dankii isagoo noqday qofkii ugu dhalin yaraa ee xubin ka noqda baarlamaanka soomaaliyeed kadib markii uu dhacay inqilaabkii dowladda shicibka ahayd ee wadanka la wareegay milatariga cali mahdi waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka halkaasi uu ka gaaray agaasima guud sanadku markuu ahaa kun sagaal boqo todobiy todobaatankii cali mahdi waxa uu ka ruqsaystay shaqadii dowladda wuxuuna u wareegay ganacsi cali mahdi muddadii udhexaysay sanadihii aailqwaxa uu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee wadanka soomaaliya sanadihii sideetameeyadii cali mahdi iyo aqoon-yahano soomaaliyeed waxa ay aasaaseen urur odayaal ah oo waraaq lagu codsanayo in wax looga bedelo siyaasada soomaaliyeed u diray madaxweynihii wadanka ee markaas maxamed siyaad barre kadib burburkii dowladdii maxamed siyaad bare sanadku markuu ahaa cali mahdi waxaa loo magacaabay madaxweynaha soomaaliya muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeye oo ka dhacay magaalada muqdisho oo ay isaga soo horjeedeen qeybo raacsan maxamed farax cayadiid kaasoo diidanaa madaxweynenimada cali mahdi iyo kuwo difaacayay ali mahd cali mahdi waxa uu xilkii madaxweynenimo ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada caarte ee wadanka jabuuti sanadku markuu ahaa labadii kun siguu ku wareejiyey madaxweyne cabdi kaasin allah unaxariistay marxuum cali mahdi ayaa waxa uu ku geeriyooday dada sideetan iyo sadexda sano barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaa daawaneysaan iminkana golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa la filayaa inay mar kale maalinta jimcaha kulan ka yeeshaan xaalada soomaaliya xilli weli dalka uu ka jiro muran la xiriira arrimaha doorashada fadhiga golaha ammaanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimo badan balse arrimaha soomaaliya markaay tahay si gaar ah ayaa loo dul istaagi doonaa oo loo qiimeyn doona balse arrimaha kale ee laga hadli doono waxaa kamid ah arrimo ku saabsan koonfurta sudan ethobiya iyo mosambiq sida lagu shaaciyay wargeyska vorian polocy waxaa kulanka lagu dhegeysan doonaa xaaladihii ee ugu dambeeyey ee soomaaliya waxaana laga dhegeysan doonaa danjiraha qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya ee swon jemes oo ah ergeyga gaarka ah xogyaha guud ee qaramada midoobey ee soomaaliya ayaa kulanka ku faahfaahin doona arrimo badan oo uu ka diyaariyey waxyaabihii ka dhacay soomaaliya dhanka amniga iyo siyaasadda wuxuuna sidoo kale ka hadli doona arrimaha doorashooyinka oo uu gacanta kula jiro fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka uu ka yeesho arrimaha soomaaliya waxay ahayd labay labaatankii februari sidaasi daraaddeed wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii la diiwaan geliyey ee ku xiran xaaladda soomaaliya ayaa markaasi kulankan lagu lafaguri doonaa si kastaba beesha caalamka waxay ka shaqeynaysaa sidii soomaaliya looga gudbin lahaa marxalada kala guurka iyadoo jamesswon uu si gaar ah ugu shaqaynayo inuu isku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnahka si ay u dhammaystiraan heshiisyadii horey loo gaaray oo ugu weyn yahay heshiiskii toddobi tobankii sebtember sanadkii laba kun iyo labaatankii lagu gaaray magaalada muqdisho gabagabada warka ayanu isla soo gaarnay wararkii ugu dambeeyey ee shirka lagu wado inuu ka furmo muqdisho hadii aynu eegnana shirkan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu magaalada caasimadda e muqdisho ka furmo inkastoo weli ay maqan yihiin madaxda maamulada qaar madaxweyneha puntland ayaa weli la sugaya sidoo kale waxaa maqan madaxweyneyaasha koonfur galbeed iyo galmudug oo dalkaiygka maqan waxaanalagu wadaa in saacadaha soo socda ay iyagu soo gaaraan magaalada caasimada ee muqdisho wararka laga helayosirka ayaa waxaay sheegayaan in laga yaabo in shirka uu maalmo kale dib u dhaco maadaama uu geeriyooday madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed waxaana laga yaabaa in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay ku mashquulaan tacsida iyo kaqeybgalka aaska loo sameynayo madaxweynihii horeee dalka la unaxariistay cali mahdi oo ku geeriyooday dalkaasi kenya madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland ayaa dhinaca kale waxa ay wadaan qorshe ay markaasi ku carqaladeyn karaan shirka ay la qaadanayaan madaxweynaha umada soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana suuragala in qodobo kaduwan kuwii hore ay madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland iyagu la yimaadaan shirka lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo muqdisho qodobada waxaa ka mid ah inay markaasi iyagu si cad ula saftaan midooda murashaxiinta mucaaradka islamar haantana madaxweynaha ay ku adkeeyaan amaba ay ka dalbadaan in markaasi madaxda midooda murashaxiinta qaarkood laga qeybgeliyo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka taasi oo caqabad horle ku noqon karta shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka lagu lafagurayo ugu dambeyntiina allaha unaxariista waxaa xalay dalka turkiga ku geeriyooday xildhibaan vilow isaaq ibraahim oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waana xildhibaankii labaad oo saacado gudahood ka geeriyooda baarlamaanka dalka marxuumka oo laga soo doorto deegaanada jubbaland ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyay madaxtooyada jubbaland waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed maxamed islaam waxa uu ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid allaha u naxariistay xildhibaan xaaji fiilow isaaq ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya oo ku geeriyooday wadanka turkiga ayaa lagu yiray qoraalkan oo lagu baahiyey bugga facebookg ee madaxtooyada jubbaland xildhibaan vilow isaaq ibraahim ayaa noqonaya xildhibaankii labaad oo saacado gudahood ka baxa golaha shacabka waxaana shalay magaalada baydhabo ku geeriyooday xilhibaan maxamed maxamuud bonow xildhibaan bonow ayaa u geeriyooday xanuun haye maalmihii u dambeeyey siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehladiisa qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib uga kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo